taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka socotay howlgalka midowga afrika ee amisom oo indhaweyd bahawlo shaqo ku joogay degmada diinsoor ayaa maanta soo gabagabeeyey howlahaasi xuseen cali geese wariyaha ayaga diinsoor ayaa warbixinta warkaas inoo soo diray taliyaha ciidamada daraawiishta koonfur galbeed shiine macali nuurow iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ayaa maanta soo gabagabeeyey safaro shaqo oo maalmahanba ay u joogeen degmada diinsoor ee ka tirsan gobolka baay kaasi oo lagu horumarinayay tayeenta ciidamada gaarka ee koonfur galbeed taliyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay kormeer ku tageen xerooyin ay ku jiraan ciidanka daraawiishta iyagoo sidoo kale socod ku maray gudaha suuqa degmada diinsoor iyo goobo taariikhi ah oo ku yaala buuraha ku hareereysan degmada diinsoor ee ka tirsan gobolka baay booqashada kadib mas-uuliyiinta oo si wada jira saxaafadda ula hadlay ayaa waxay aad u ammaaneen sida wanaagsan ay ciidamada amniga ay u sugeen horta annaga waxaan nahay ciidamada diinsoor joogo weligeynina maarteen iskuma dhaadhicin ciidanka xuquuq la-aan waaye waa ka kala tageena meesha weligeyn iskuma dhaadhicin waxaan nahay dad oo ii sheeg adiga wadani ah waddankiisa u halgamaayo oo mar walbana u taagan xaquuq inuu helo ama isin haddii aan helin hata maartee shuqul kuma lihin I also want to congratulate them for the good work, for the good job they have been doing in Diinsoor. Waxaan aad idinkugu mahadcelinaynaa shaqada wacan aad ka hayseen Diinsoor, taas oo ah inaad cadowga la dagaalamayseen mar walba. For us to trek from the center to this place, we know that enough much have been done. Waxaa tusaale igu ah inaan ka nimaanay xarunta aan diiwaangelinta ku sameynaynay, aan magaalada soo dhexmarnay ilaa hataa tan aan socono. ciidanka faraxsanyihiin amisom isan geeka manaa waajibaadka isan la haytan isan guduteen shacabkana runtii isan manaa geeka siinka rayaaqsanyi way un ciidanka faraxsannaa isagoo hamingii geen teegan manaa mayl rays walaa isan hata gobado haytan un ogna isagoo xaquuq laangatiinga iyo degmadan manaa mayl rays walaagii oo xaq isan kala haytan iyo gobateen laakiin wali rajeen waqtiyadii foodahanii ah ani manaa mayl rays soomaaliya is aaminu hayti waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan ciidankii bedeli lahaay amisom oo hubshay la dheelitiri lahaay yuu hata walaa la diiwaangeliyo ahay xaquuqdii oo maanarday oo ciidan lahaada jari oo la wada lahaada jariya la hela doono haddii ilaahay era weli la hela doono isagata weliba isagoo ah kiyaalko iyo beekeemidoo biseley haysataan dhowrko beekate oo kale haysataan iyo weli la dagaalamaysana cadowgun oo hubshayin wada dhanyi laakiin insha allah waqtida niifoodle weli isagoo gaadiid ku fulan maanarday oo sada amisoomta oo kale la siinsiyow isagoo maanaa mayl rays hubkiin dheeli tiranta iyo weli rajeena inay degmada diinsoor isag maanarday iyoonayta uy soomaaliya ba guudaan dadka horay marka hore dhammaan waa salaamantihiin sida taliyaha ciidamada koonfur galbeed oo noo yimid shaheen macal nuurow saraakiishan ka socota amisom dabca annaga kale reer diinsoor aan nahay horta waxaan aad u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay noo qabteen waa inaan u mahad celinna mahadcelintaas kadib diinsoor dabcan waxaan u malaynaa nimankan oo hadda ajaanibta ah meesha ay joogeen waa degmada diinsoor dhexdeeda habeen ay baryaayeen ay ku dhex shaqaynayeen sababahaas waxaa keenay waxa waaye oo ammaanteeda leh ciidanka koonfur galbeed ee degmada diinsoor ayagoo weliba xaquuq dhammaystiran aan haysanin ay waxay ku guulaysteen in ay amnigii in ay keenaan amnigii in lagu kalsoonaan kara xuseen cali geese rtn degmada diinsoor